شغل وزارة ضيعتين فيديو وزير بوليتشوغي وحق وعد هنا صح هل كان وحق هيا لو بوغا دستوركا لبدا بوغا دستوركا وحا دعوعدي وزارة لبدا بوغا دار كيسان دوشيسا وحق دعوع على بعض خامات أو كل دول أو من ناس تعرف خلاك تمريد السؤال لا يتهاي من أنا هاي وحق لا يدنا بوغا دبكة مغلق لو خريرات أو من الوهان يغرى وكل الدول الذهان وكل الدول حلينا واحد كم عاشت ومشارك وقوق على طاف ما هينا القرن كوش قيساء واحد بجد العشرين وسير كم قطعي أفلق عددا من هذين تا تمرين السمار للذهان الحمد لله ما أنت واحد هذا كم قمن دعنا شفت شيء كاسو قصية قرارات فربنا وحكومة دو أيكو كعدي een ugu horeyn ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku aasaasan tahay aan bal leedahay dastuur dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka farcama xeerar fara badan xeerarkaas oo lagu dhaqo xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan ee ugu horeyn waxaan halkan ka cambaareynayaa xukuumadda guud ahaan si gaar ah wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka een shalay mooyo tarad ee waxa dhacday in wasaaradda dastuurka حلفت لو تاجر يحسب لك كلمية إن يسوع أبى شيء حلفت دارا لو قطعي حرنتي وزارة لو تروبري تذكى دستور كي وطن يضع حلفت دارا ما أنت شعب كتبريد الشمال لا نرد نوي أركيين ما ضش يا كنا على واحد ما ضش وزارة حال كدور شوي مكا هي حال فأو فضع يا أصحاب تقرأ القوى وحول لي جاينا عن هنتي تقرأ لو أديك سندنا قارة taana waxaan leenahay waa dastuur iyo xeer jabin waxaan ka fariin uga dirayaa uun komishanka qaranka inay waajibaadkooda ka gutaan maadaama ay xeerkii doorashooyinka iyo xuquuqdi muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku tuntaan inta waxa ay raacaa ee wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka wasiirkeedii agaasimaheedu waxay caadeysteen inay warbaahinta uga jawaabaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafidinaya beena fara badan iyagoo ay dayacan tahay mas-uuliyaddii wasaaraddu ayaad haddana mar kasta arkaysaa wasiirka wasaaradda oo aad maxaa la yidhaahdaa warbaahinta uga hadlaya miisaaniyaddii wasaaraddana waxaa qabta warbaahin oo maalin kasta TV ugu taagan yahay haddaba shaqadii wasaaraddu muddo laba sannadood aad buu dayacnay labada sannadood ee dayacnay waxyaabaha lumay waxaa ka mid ah wasaaraddu waxay ka mas-uul tahay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyayna xiriir soo arkaa baarlamaanka ee loo yaqaan golayaasha sida guurtida golaha wasiirada iyo golaha wakiilada markii halka tahay ee shaqada wasaaradda ee dayacantay muddo wasiir buulchoogay waxa ku cadeynaysa halka waxaan ku hayaa laba buug oo dastuurka labada buug ee dastuurka ah waxa daawacday wasaaradda labada buug ee arkaysan dushiisa waxa ku daawacan laba astaamood oo kala duwan oo min naas taa fi qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay midna aan ahayn waxa kale iyaduna buugan dambe ka muuqda laba khariirood oo midab ahaan iyaguna u kala duwan xuduud ahaan u kala duwan wasaaradda uu sida ku fashilmay inuu astaanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland saxda inuu ku daabacado dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maalin kasta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiyada qaranka u taagan warbaahinta oo halkaa ka soo afgaadeeya taana waxaan leenahay waxaad ku macaashtay oo mushaharka ku qaadataa ma aha inaad qaranka u shaqeysee waxaad ugu dalacsan wasiir ku noqotay aflagaadada mas-uuliyiinta jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan wasaaradda waxyaabihii ka dhacay muddadii ugu dambeysay ee wasiirku magacaabay waxaa ka mid ah wasaaradda waxaa ka tagay maalintii wasiirka la magacaabay ilaa maanta uu joogo 15 shaqaalihii wasaaradda wax shaqaale isaga tagay iyo wax ka bedeshay leh taas waxa ku tusaysaa qiyamka ama value-ga wasiirku inaanu ahayn qof lala shaqayn karo mas-uuliyadda gudan kara dee dadka aqoon badanna u noqon karo wasiir ceebaha kale iyaduna wasaaradda ka jira waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladdu xeerka shaqaalaha dowladdu wuxuu u damaanad qaaday in ciid kasta la siiyo xaqal ciid oo xeerka ku qoran kuna diyaarsan miisaaniyadda qaranka labadii iidood ee la soo dhaafay shaqaalaha wasaaraddaas may qaadan wax xaqal ciid ah
halkii wasaaradda ay geysay xaqiiqda shaqaalahana iyadana waxaan uga fadhinaa wasiirka wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda halkii ay qabatay xuquuqda shaqaaluhu waxaa iyaduna aan warbixin ka haynaa oo la soo gaadhay iyadana miisaaniyadda qaranka waxaa si sanadlaa loogu soo daraa in shaqaalaha loo sameeyo dhiirigelin sanad kasta marku dhammaado dhiirigelintii 2023kii ugu jirtay shaqaalaha dowladda ee gaar ahaan wasaaradda xilliga golayaasha arrimaha dastuurka waxay ahayd 3.4 milyan lacagtii 3.4 milyan ahayd waxaa laga isticmaalay 6 milyan oo keliyaad oo halkii shaqaalaha marka la abaalmarinaya shaqaale kasta la siin jiray ka u dhexaysa 1,500,000 ilaa 2 milyan ayaa sanadkan waxaa la qaybiyey lacag gaadhaysa 450,000 ilaa 300,000 oo Soomaaliya shilinka miisaaniyadda 2.3 milyan ee kale halkii ay qabatay iyadana waa mid looga fadhiyo nimanka ku caanbaxayna warbaahinta aad shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland uga dhaliilaan xisbiyada qaranka uga soo jawaabaan shaqada iyo mas-uuliyadda halkad geyseen iyadana waa laga fadhiyaa waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta oo dayacan guud ahaan shaqadii wasaaradda wasiirku maaha wasiir u soo xaadira shaqadiisa wasaaraddii waxay noqotay wasaarad muddo sanad iyo baraha aanay ka socon shaqadii ay qarankan ugu aasaasnayd waxaa jira 3 xeer ama 4 xeer aan dhahdo oo wasaaraddu ay muddo soo waday oo kasoo bilaabmaya 2018kii xeerarka waxaa ka mid ah xeerka asxaabta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xeerka calanka jamhuuriyadda Soomaaliland xeerka khariiradda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerka adeegsiga afka Soomaaliga 4 xeer waxaa la soo bilaabay 2018kii ilaa maantana wax dhaqangala ma yeelan xeerarka miisaaniyaddoodu waxay ahayd sanadkii 1aad ee la bilaabay 500 milyan sanadkii 2aadna waxay ahayd 100 milyan sanadkii 3aadna waxay ahayd 790 milyan lacagta intaa le'eg ee loogu talagalay qaranka loogu adeego oo xeerarka lagu dhaqangeliyo halka iyaduna la geeyey iyaduna waa mid aan uga fadhinno inay wasaaraddu ay shacabkeeda uga jawaabto ceebaha kale iyaduna xeerarkani leeyihiinba waxaa ka mid ah in maanta inagoo marayna 2024 in maanta xeer Soomaalilan lagu daalacayo in lagu soo qoro astaantii Soomaaliya oo welibana qodobka 7aad ay u dhigan yahay sidaan muuqaalka astaanta xeer ka joojiyey dalka Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa si rasmi ah loogu joojiyey isticmaalka astaanta leh muuqaalka hoose oo uu xusay qodobka 7aad inagoo maanta 2024 joogna madaxbanaanideena qaadanay 1919kii sababta wasaaraddu ay astaantii qaranka ee ummadda Soomaaliya inay halkan ku xusto oo ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland 2024 waa la joojiyey iyadana waxaan marti uga nahay inay caddeeyaan halka lagu isticmaali jiray iyo halka lagu adeegsan jiray labadaba maadaama uu dalkan madaxbanaanidiisa qaatay 1919kii kana soo wareegtay 4-7 sannadood in maanta xeerka la daabacayo lagu soo qoro maxaa la yidhaahdaa in iminka la joojiyey dalka looga dhiga xeerkii astaantii Soomaaliya iyadana waxa ku kalifay iyagana guud ahaan xukuumadda iyo gaar ahaan wasaaradda xeerkan gacanta ku haysa iyadana waa laga fadhiyaa iyo ciddii diyaarisay labadaba ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaan ugu baaqaynaa wasaaraddu inay ilaaliso xuquuqda shaqaalaha dowladda mar kale waxaanu ugu baaqaynaa in shaqaalaha wasaaraddu iyo guud ahaan shaqaalaha qarankuba ay aada uga fogaadaan annagoo ka xisbi ahaan og in shaqaalaha lagu khasbayo in qof kastoo dowladda mushahar ka qaata inuu u ololeeyo xukuumaddan muddo xileedkooda u dhammaaday markaa shaqaalahana waxaan leenahay yaa laydinku khasbin xaqna laydinkuma lahaynayn xisbiyada inaga ka mid noqotaan ugu dambeyn waxaan ku soo koobayaa hadalkayga Soomaaliland waxay leedahay hal astaan iyo hal calan iyo hal khariidad iyo hal af xukuumaddu muddada ay talada haysay halkan waxaa ka muuqda astaan qaran oo aan ahayn tii jamhuuriyadda Soomaaliland ee dastuurka xuse astaanta waxay ku taallaa dhammaan xeerarka dalka
أي سوق بيسحب حكومته دستور كل جمهورية السودان لان إصلاح فلسطين قلدم با كصورا هل كان كلا يدل واحد يلا من هذي واحد ترى شرع أو يبرر نمان أي كصورين هنا فلسطين تقرأ كا جمهورية السودان لان صحيح إن من أحتوى يلا لفت يلا قال دوين باكم الله حكومة دي من أحتوى يلا واحد دعسات كنيت أصلاً تقرأ كجمهورية السودان ولو أصلاً أضلعتها حتى لو قال كذي بعدين إلى هاي وحال بقول شيء تعسد يها خلاص صعب من الاحتويلة صورة بدل دور بعدين تود بعرف فين يلا حكومة ضع أنت حلال كذا هاي سعيد كذا أصلاً تقرأ كذا أي كذا تعرفها من الاحتويلة يدل كذا ما أقوله وحاصر شن أصلاً قرر يشن على وجه الدول أنا وقفت بها وحنا مثلنا هاي السودان لأنه ليه هاي العرب يقول ليه هاي هالخريطة هالحدود هل أف هل نقل يهدي ما دام إصلاح هاي حكومته أستعمها قرن كيا قلدنا يا ريكستي وعميد الله صعبتهم دوره وعميد واحد دوله يسكوا يدين دوره حاكو صحرا يا إصلاح صعبته إصلاح صعبته حاكو صحرا يا واحد تهان شد الله ده حكومته جديد حكومته هي الميسانية ده حكومته وحن قد يعني الله أقول له يوم عمر رمضان وحن حكا هينا إن وزارة ما تشتغل يشتغلتي ميسان جدا يدي خرشات كيدي أردن لو يستعماري أرلها كان بيت لو قرأ تازمي وشتغل تشمين بارلين لهي هل كان والوضع ساعتم يدرونا أدين ناسي تشمين